فول كفول وبرنامج هذا والله وانو كغور هذا موضوع انو قرنو انو بلشدة واحتروا لي هي كانت جوابة سؤالها موضوع سلا حريرة تدوا هذا كوحا مرتين نوغو برنامج محمد محمود نور عالم اللو يغان أسد وكد جاريدة سوماليد ايدقان ودن كفلن وحو اهانين كميدة حزب محافظ كيدال كاسي فلن وحو اترتمي قولها ديقان كي ايما قال ده اسبو ودن كفلن عالم كسر دو برنامج كفول كفول. وسؤال هو هاي وأنا كم هاد سنتين. هذه وكم إذا بلشده كنا الوضع ماذا إسكندنافيا كجارهان دلك فيلن. وحد نقوله عند بلشده هل كان سيجوكتا ترهان إنت هل أكتر دلك فيلن أما جودهم بإسكندنافيا كا. محاسك أي كجد حمودان بلشده أي كل إحنا ليهين. بلشده أي دتك سومالي ده هو متقن قبل وين كيميد وجيس كافريكا. marka kulli dadka Soomaaliyeed waxay soo galeen 90kii inkastoo jireen dad ka soo aray 80meeyadii Sweden yimid ama 60meeyadii way yaraayeen ee harqanka ama hirka qaxooti waxa la yiraahdo ee ima garantiga ah oo sidii maartay waagi Albania uu soo jabtay Italy oo kale iyo waxay soo galeen 90kii marka wadanka ugu badan ee soo galeen waa Sweden haddana waxay soo galeen Norway haddana waxay soo galeen Finland كدي من وحي كده بين دنمارك مركا وضد إلا الجوت ياسك اللي حدا نكون أوقف سكودر سكودر واللي واللي حدا نكون إلا اللي حدا نكون وضد كصومالي فيلا نتين ليجين مركا كويلا كويلا طبعاً كون طبعاً كون بعد جين تدك على ساعات شيك تو إلا اللي حدا نكون قارها إن مقالة ذلك أتكتمت برشدة أي كل إحنا ليهين كل دوان ما كده إحنا مغضان ها برشدة كده إحنا مغضان وحنا إحنا مغضان ضدك أوجب بدن أفريقان كا يعني هاي يضدك أوجب بدن إسلام كا مركا إسلام كنا وحي الدجال كقبو كدم بيجي إسلام كوح النقضي وح أدل وح يسأيو والله يراهدو إسلام كوح كسر هرج هذا وحنا إنديفيدواليستين كأما نورش كلي دين بدأ مركا أدل يقوم مغضا مركا لقاه الله إسلام وكل مركا لقاه الله يودد أدل يقوم مغضا دين على وح برشدة إيه الشقادة إيه يذا كور ما وح وح برشدة إيه الشقادة واد جران كرتا هذيك وح برشدة وح ما دغالها ها إكسامبل أوكله وح برشدة والجاية بالرباطن كسنة صو صعدة هذا الرباطن سنة كنا والله wax barashada ee anaka markaan example markaan wadanka soo galay waxa lagu adkaadayba waqtiga qofku inuu fahamsan yahay wadankan aan nimid waqtiga lagu dhanooli qofku maba ka hadlaba goolad imanaysa goolad noolaanaysa qofku wuxuu ka hadlayaa bir wuxuu qaban lahaa u qoranta saad wuxuu qaban lahaa u qoranta ee mushaarka wuxuu qaban lahaa u qoranta mushaarka wuxuu ku bixin lahaa u qoranta marka maxaa wax la bartaa wax barashada waqtiga ayaa waxa lagu qaadata bashar sano inaad fahanta inaad fahamin waqtiga ila waqtiga fahantid oo qorsheysan in waqtigi habeenkii maalinta ha habeenkii maalinta waayay dadkii aad u tagteen mad goodoon baad ka tiin mise waa dhex gasheen waa la macaamisheen dadkii goodoon baan kanahay aad goodo waxaan kanahay goodo anaga dad Soomaaliyeed baan nahay waxa noogu muhiimsanaa markaan ka imanayna Afrika waxa igu aniga iyo saaxiibada iyo qofal waxa igu waxaan ka soo cararay colaad walaad baa ugu darnayd inkastoo dad yiraahdo hada nabad baan imid markii nabad baa imid ee dadkeenii wax garadka ah ama Soomaalida ahaa urada lahaa waxa noogu xoog ficnaa dadkii masaajidada dhisay dadkii masaajidada culimadu waxay wariyay magan sheegay wa qaldantiin cadaab baa timaadeen wa meel cadaab meeshan markaa ilaahay soo ka baqmaysiin soo diintina ka baqaysiin already waxaan ugu abuureen another question bogaan waxa culad baa ugu yidnoqti halka baa waxa la yiri war ilaahay ka baq war naagtaada astur war ilmaaga astur war cadaabta ka baq war waa dhimaraysa war su'aal baan isweydiiyey markaa maxaa wax bartaaba su'aashan kale hadda timid annada laakiin taasi maro marka dalki joogtaba inaad dhimanaysid inaad ilaahay ka baqdid wax ku hor yaalahay ee wax marka qurbaha tagta kaliya lagu xusuusiyo ma may waxaan waxa la yiraahdaa si ma taqaanaa anthropology adigu waad soo guurtay moogti waxaan rabtaa in ilmaagu inuu iskuul aadaan inuu wax bartaan inaad bataqaana wadanka inaad ugu noolaatay si qof caadi ah adigu Soomaali way dhoofi jiray Saudiga tagi jiray Soomaas oo dad Islaam Saudiga moqti halka waxa imanaya systemka loo nool yahay waa system individualist ah ko adiga inaad taqaanid nolosha wadankan adigu qofna ku qasbi maayo marka waxyaalihii wadanka markii ugu horeeyay markii la yimid maadaama Soomaali ay wadankii soo isku soo dileen oo qabaail iyo dhibaato colaad ka timid dadkii ma sheekeysan karaan maxaa wadan qof walba wuxuu yiri anuu waxa wadankii uga soo cararay dagaal colaad buu yimid hay nagas isteebka cibaadeey noqoto in la cibaadeysto iyo la shaqeysto wax la barto may shaqada loo dambeeyso Soomaalidu waxay shaqadii wax leeyahay halkan khamr baa lagu gadaa halkan doofaar baa lagu gadaa noloshii aad la kulantaan ba waxeed inaad ka wasuustaan
waxyaabaha diintu xaaraantinimaysay oo wadamadaad tagteen aad ugu tagteen oo aad ka baqdeen kalena garan weydeen wixii xalaash ahaa iyo wixii xaaraanta. Waxaan ka hadlaynaa culumo ama dad scholaris ah oo mataqaanaa oo degan oo meeshood ma jirin, wuxuu waa dhalinyaro soo qaxeyman nahay ninka noogu weyn ka shakisiyey qaab nololeedkii waayahay marka caway. Taas waxay keentay in 10 sano ugu horeysay aad mas'uul ku noqoteen shakigaas. Marka qaar waa guureen, waxay u guureen Liibiya, Masar, adduunyada kale u kala guureen. Waayahay Soomaalidu hadday shakigaas qaab deegaankii cusbaa la tagtay iyadu dhexdeeda isdhexgal ma samaysay, maadaama dagaal ay kasoo carartay dhexdooda ah ay kasoo carartay fikrado kala duwan oo cabsi iyo colaada iyagoo watay qurbaha yimaadeen markay tageen wadamada Scandinavia, gaaran Finland iyo wadamada lamida, wixii ay siteen ma sidii ay ugu raran yihiin mise waxay garteen qurbo inay yimaadeen oo iyagu isku qasban yihiin inay isdhexgalaan oo macaamilaan. Anaga haddaan Soomaali nahay waxaan ahayn dad isjecel oo wadan fiican oo waad garan kartaa meeshaan ka nimid, deegaan fiican, abti leh, inaabti leh, ehel leh, qurux badan, colaad baa timid. Colaaddu waa wax aad u foolxun, colaaddu waa wax aad u foolxun. Colaadda waxaa la socota wax leh trauma, cabsi. Because aniga marka ugu horeysa oo telefoon Soomaali iga soo diro qof isoo salaamaya inuu soo dirayo uma aaminsana, waxa dhahaya maanta waa maalin wanaagsan, ciid, wuxuu ii soo diraya ugu horreeya waxa weye dhibaato ay haysata. Waa garta markay qofkani maadaama wadankaygii markasta oo telefoon laga soo diro ay taagan tahay attention ah oo wadankii 20 dagaal socotay. Annaka dadka Soomaalida maxayba ka wada hadlaanba, waxa laga wada hadli karayn oo aanba arrin oo ah inaan laga wada hadlinba ah. Meesha annaka hal group baa noo bannaanaa, nimanka culummada aa noo bannaaneed. Culummadu waxay yidhaahdeen nimayahu wax kale ma sameyn kartiin inaad Ilaahay ka baqdiin, intaa waa sameyna inaad ilmihiina xafidatiin noloshiina samaysatiin. Hadday timaado ka Soomaalinimadii, hadday Soomaalinimadii timaado waa in la helaa dad leadership ah oo dadkii waaweynaa oo ku tusaya waxa wanaagsan, dadkii waaweynaa ee waxa wanaagsan tusayey iyagaa waxayba kaaga sheekeynayaanba taariikh aan jirin oo ah hadda ka hor ninkaa shaqadu iga eriyey reebal hadda ka hor barkad bay naga qaadeen wax aan dee jirinba. Waayahay dadkii qurbaha tegey qaarkood iyagoo wax bartay oo xirfadale bay qurbaha tageen, qaarna markay tageen waxaa la soo gudboonaa inay wax bartaan. Marka xirfadaha abuurmay oo dadkiini Scandinavian ka tegey oo Soomaalida ah, xirfadaha kuwii hore ma ka faa'iideysteen ay lahaayeen, maxaa xirfado cusub dadkii tegey ay la soo baxeen aqooneeda waxbarasha? Marka caafimaadka example, anagu caafimaadka waxaan u naqaan dhakhtar kale inuu jiro, nurses-ka oo dhowr nooca waa xirfado soo batay. Hadda nurses-ka junior nurses baa tiraa ama senior nurses baa tiraadiin, dadka waaweyn oo mataqaanaa medical-kooda iyo control-kooda waa caafimaad soo kordhay. Maadaama 20 sano ay wax badan ahayn, aniga hadda maanan lamaan kulmin dad qoraayaal ah ama dad jaraa'idada waaweyn ee waddanka wax ka qora ma arkin, ee rajo fiican aan ka leeyahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo samaysa filimada, kuwa buugaagta qora, kuwa sportska meel fiican ka gaara, kuwa mataqaana architectiga ama mataqaana dhismayaasha casriga wax ka sameeya, rajo fiican aan ka leena. Ee dadkeenii waaweynaa IT-ga ayay aad u xiiseen, waxa leeyahay mataqaana IT-ga engineer-nimada. IT-guna mataqaana wuxuu u baahan yahay investment, in lagu marka qofku wax barto wuxuu u baahan shirkado qad qorta. Marka dadkeena waaweyn hadda oo mataqaana iyagoo 20 sano jira ama 30 sano jira Yurub galay, shaqooyinku waxaan u badan ee service-ka ah oo ah sida basas wadida, tagaas wadida, meelaha dhismayaasha laga shaqeeyo, library-yada, security-ka, nolosha service-ka ay u badan yihiin. Waa dad ka warantaa. Waxaa laga hadlaa isdhexgal bulshada, in bulshadu isdhexgasho ama midda Soomaalida ha noqoto ama tay u tagen ha noqoto. Marka isdhexgalka waxa la yahay qofku inuu integration sameeyo, see ku suuroobaysa Soomaalidu waa ka cabataa integration, bulshooyinka ay u tageen waa ka cabadaana Soomaalidu bulshada dadka ma dhex gashaaliya. Marka integration-ka maxuu yahay sababaha hortaagan Soomaalida, ama sees ku dhici karaa in bulshadu isdhexgalku ku fududaado? Diintaadi ka tegin oo dhaqankaagaeda ka tegin. Marka isdhexgalku wuxuu ka bilaabmaa iskuulka iyo guriga. Ilaa hadda buugtii il caruurtu lahayd ayaan meelaha cuntada la saartay maartay ayaa la dhexgelaya isdhexgalkii bulshada ka hadlaya. Isdhexgalka bulshada wuxuu ka bilaabmay kow inaad le taqaanid valuega iskuulka. Haddaad ogoshahay iskuulka sida caruurta u dhigato, marka wax aad caruur baa iskuulka u aaday Soomaa, qofku qoys baa tahay, waalidkii ma garan karaa in wiilku xilli uu sporti leeyahay, xilli uu leeyahay mataqaa subject waa qodobkaas. Qofna ku oranmay muslim baa tahay, madow baa tahay, nasoo raac kaali kalaabna la gal,
قفكو لا هي متر إذا حكوا كذا اسمع إذا قالوا حويه إن الوافق سنتهاي سيستم كوه برشة ودن كودكسن سيستم كشقي ودن كودكسن هي سيستم كسياسة ده واقف برك أنا ومرك أنا قفك أنا ومركو روينو إذا حكلك برشة السمائي حجيبه كبل عبيا الميز كبل عبيا مثل نفتيس كبل عبيا وح أقوه الرئيسة وكبل عبيا ونفتيس هي كو حكوا حجة وحكوا حجة عروتيس وحكوا كوميرتيس واقف مركز الصومالي ده مركز قيمي مركز كدليلي شوكته قف هان إنتجريشن مودي سنتي وعقون هان يو حبرشة يو نظام كي يو تايم كي يو شقادي يو مامل كي يو سيستم كي الرعاة قويسان مودي اسمه كمروتاس حقيقة مريسة تاس ويتقوم مهمس قفك مرك أقوه الرئيسة وودك السودو وين أقعد قيمة اللي قدر لهذا ده قيمة وودك قيمة وين اللي قدر وبرتاع قيمة اللي هذا النبضو إنه ود النبض قيمة هي قيمها وشرع وليه حد عيد هذا شرع جنب بينك شكتي هو أي واحد كسوق لا أي واحد يالب بدل أكو أتكاني إكسامبل أوكله أنك وحن وقت كذي قاب كبيلاش الله بهي بيلاش وقت قلنا كورنت ذا يبيها يو إنتر بيلا غاز تي وحيها وعوي وحي أديك وحي أديك كابلوجي وبلوجي ها ها وبلوجي وحن وقت كذي إن بيل مقول لي بيل ما نقول مقتنع بيل ما نقول به مركي وحكا قدرا وحلقوا السيو وما انت بيل كل وحي تليفون باكو صلع ودرس لعت ودرسها اي حد عي مركا الى بين شيء كثير وحل لها هي متقى ان واحد تريسا اما ماله دولد كعاونو حل لها هي خير كاجا بين شيء كيسا اما حلقه فاميلي كاجا بين شيء كثير خير كي استلي اما متقى لعت ولا لغا حداي هلكا ما حكا ايمان ليا اول ريد وحكا ايمان ليا ها مرك بنت هنا شيء تكو كلفي بنت وحي وشي دا انتجريشن كيما كسور جيدا بيكوز ارغو ما انن اورن مركي ان ودن كان ايمانيي هل اي برو قابك لاغها لو استعمالو اما سيدان قابك لوش لو استعمالو وح وح والبوا لقانا وان أنا وح والبوا لقانا نو حنا قانا وح نو هيستا إلى ما وعد بينك شيء تي نورش هذه نورش هذه تعبر إلى ما شاء تعبر قاعد الله هيدو نورش هذا تعبر أو بحنت قاعد الله هيدو ها أو أما كونسلتي بيجر ميلو بكميرتو كونسلتي ميلو الله هذي لبو بيلاش انترستنج بيلاش إكسامبل رير با وح قاتان لبو كلو بون لعكت إنجلس وشوا هدي جاري سوء أما هذا تليفون كأي سوء أما هذا إنترنت كسوا شفتان، ورير كاس وكبح ليح بقول أو بون هذو كبحه، ليح بقول بون إدران بيلكس بيلكستا. وإدران. قرابة وسمالي جو. وسمالي جو. واحد سو قرانا ولا. ها عرور تود وحب بنان كتال. إسلام مركي معلوك وفهم يا. برجعوا إنترجريشن وحكوية لكو إن هب نقن كاك نقاله. سيستم كأول مرة. وافجسيد. إن وافجسيد. والعرور تا وهو واحد لقوسي عرور بايسكالي. كو. واحد نادا إسكالي. نم بروفيسر واحد سوق راي وودن كان دقو إنستيتيوشن كواحد واحد لو طلع للصومالا إمارة يسودن كان معه وإنستيتيوشن إدستين أنا كم مرتين عندنا وحي ماشى الغصو دشي أو نقارعة أو ماشى السوق راي حد يوح كوي ما يدان عندنا وحل وحي كسوق وحي كابها وإلا نسع سيسا قفك كقابر سلعة لو صلاة كان أهم بعد عري محاد عي ويلكي علي أيا داقد شبيي داقد وين شبتي العقبة بحني وإلا وحي إنفورميشن صار شكتها أرنت أنا علي أباه يبغى قصور لين تمش هذا الشيء كتير وحلاقي يا أبا إن لوجونا حريستو أو سيستم اللي شرو وحوي دة كصوم عليه إلا حد وحي أميسيهين أما إسكندريفينج شوجا أو بدن با إن أنا أقبى هنا وح برشو لقن لقالة دة كل نوليهم وياي هاي سياسة دة كقريب قش هذا ودك هذا يمد أو وحن تكو سوق عليه سو كم من ماها إنتجريشن قبل شتى الأول حسابيني ها عليك سو كوجو صورة مرك ورا عليك واد سو قف كسو مالك واجنبي قا وجو صورة بيسانو سياسة دي نحق له عليك وحوجا يروي كده ولا سيف باك جرام كجر واتقار عليك كل ده حبرش الله فولك سوق راي كل ده حبرش الله فولك واتقار نساء تين تيبل كا سيمستر كا حلية ده تاريخ ده عليك وحوجا وحن يورب إذا أنا وحير إيه بلاويهين وحن أقعد ماشان عليك طلقي لبس وجورين أبهي لما سو جورين، هو يدي لما سو جورين. تذكر وحي أسي، تذكر وحي أكل قيم سعي دولتشي. سياسة دو كقيم كلك فكرة سياسة دو وحي كوسة هلين عادي إنها فرين يلتي. واحد يلا نسا دوت كوات تليا. بكوز ماشان وح وح بلاش مجرم وقتي. أنا جا ممبر شيب حسبي مع النقضي في بين بحيي حسبي قاسي أربعة كاستوا شران. تذكر ممبر إسكا وح لقى هلا
magaalada la degan yahay ama community-ga la degan yahay haday wax dhisanayaan meel ama carud ku dabaashaan ama iskuul laga dhisayo in marka hore la fiiriyo dadka degani dad wax soo saar lama yihiin marka hore meesha marka wax la gelinayo ma helaysaa dad isticmaala meeshii marka aniga waxyaalahaasaan ka faa'iidaystay marka shaqsi ahaan aniga si aan information badan u helo waxaan kaloo ogaaday macalimiinta iskuullada dhigaa inay kala quality fiican yihiin oo community kasta uu isagu choice garaysto macalimiinta uu rabo marka xisbiyada waxay keeneen xisbiyada waxay keenaysaa ama ka qayb gashada siyaasada waxay keenaysaa inaad ogaatid bulshada aad la nooshahay siday baawarku ku qaybsadaan markaad ogaatay oo ay kuu suurto gashay maxay bulshadii adigu aad ka timid ama community-gaadii u faa'iidaysay ogaanshahaagii iyo integration-kaa samaysay moo community-ga soomaalida ah ee waddanka aniga defiland ku noolahay waa community soomaaliyeed oo xoogga waxay saarayaan soomaaliya marka dadka anoo kale ah oo aaminsan inay ku noolaadaan finland waaba 10 qoys iyo wax ka badanba waa wax alla hadday 10 qoys yihiin aniga shaqsi ahaan waana u sheegaa soomaalida markaan meelaha la shirayo aniga waxaan ilaahda waxaan ku noolaanaya inta cimrigay ka dhiban sida nimankaa ama turkida ay ugu nool yihiin ama nimankaa kale ugu nool waxaan ku noolaanayaa halkan soomaaliya anoo yar baan ka imid haddana 20 sanaan ku noolahay qurba joogta dad badan baa oo ka mid ahi dhibaato ayay kala kulmeen qurbaha sax sida aad u ka hadashay marka maxaa kugu ijbaaray adiga inaad tiraahid dalkii ka samirto aniga dalka ma samirin aniga dalka soomaaliya kama samirin aniga inaan dadka soomaaliyeed carruurta meeshan ku dhalatay waxay u baahan yihiin dad leadership ah meesha carruur baa lagu dhalay soomaa carruurtan lama yasi karo lama ignore garayn karo carruurtan haddaanay aabayaal u samra oo waddankii u jooga waxa weeye meeshan ilmaha ku dhashay ilmahan ku dhashay waxay u baahan yihiin in loo xaaqo adduunka waa la guuri jiray waa la socota adduunka meel kasta waa la guuray adduunku ma aha north america la iskama tegin dad baa tegey aniga markaa fikirka waxaan aaminsanaya ah war carruurtan ma aha wax fudud meesha lagu dhalay waa in loo helaa aabayaal u samra oo annaka hadda xameel aan ahaan xameel aan ka bilowno ee waxaan aaminsan haddaan najaxno inaa carruurteennu ay waddankiina wax tarayaan halkaana wax istarayaan waa tahay marka stability aan ka wada aniga waa tahay qoysas badan baa jira oo scandinavian ka tirsan oo kasoo guuray oo usoo guuray ama ingiriiska ama waddamo kale maxaa sababa oo looga soo guuraya hadday waddankaas waxaa arrintan waa arrintan ku leeyahay soomaali waxay tiri cadaab iyo colaad waa arrinta waa meeshaan hadalka aan boytkan ka bilownay halkan u k waxay dadka soomaaliyeed ay ku sheegay in culture-ka islaamku uu ka muuqdo maadaama halkana islaam badan uu degan yahay soomaalidu francisco ma hadlaan waad garan kartaa baris muslim badan baa degan oo waddanka soomaalidu waxay aada u aaminsan yihiin luqadda englishka inay u fududdahay marka waa arrinta ah inay cibaadadooda mataqaana halkan badana halkaas arrintaas u yimaadeen wax dhaqaale uma yimaadaan waxay u yimaadaan un in maadaama waddankii la gaari waayey inay halkan ay ka heli karaan laba kaljar oo mataqaanaa isku midkii islaamka iyo kii halkaas waa meel iska cidla weeye waxaa la yidhaahdaa dadka qurba joogtahay dalka mustaqbalkiisa waay dad baa qaba dadna fikrad taa ka duwan bay qabaan waxay qabaan dadka qurba joogtahay dhibaatooyinka dalka soomaaliya ka jira qayb bay ka yihiin aduu maxaa qabtaa dadku waa dadkee marka dadka laga hadlay soomaalida qurbaha joogta dadkii dowladdii soomaaliya ka jirtay la soo shaqeeyey oo adiga groupkaaga mise dadka anoo kalaa dhalinyarada oo kacaankii anugu hadda waxaan ciyaal kacaankaan waxaana ciyaalkii iska waxqosada wax lagu soo baray bilaash lagu soo baray da'deedu waa 5-4 jir marka anoo kale ayaa waddanka dhibaato ku haya mise dadka beeshinka u dhow oo hadda gelaya marka su-aasha ii kale isharax waxa weeye dalkii waad aragtay oo dowlad goboleedyaa ka dhisba waa sax dadka dowlad goboleedyaa dhisaya dhammaantood waa da'daada waa sax aniga da'deeda maa inta u badan kulligood qurbay ka yimaadeen waa sax kuwaas way marka kuwa laga hadlaya shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay dadka soomaaliya isweydiiyaan marka ninka qurbaha ka tegaya maku qoys ma la socdaa ma dareensan yahay hadda ninka haddaan maanta anugu aan tago magaalo soomaaliya ka tirsan ilaahda waxaan ahay siyaasi waxa ugu horeya in la weydiiyo qoyskaaga aaway in la weydiiyo wey su-aasha waris qoys lama socdo marka an waxaan aaminsan dadkaas inaan waxba loo dhiibin anu fikra waxaan aminsan dadkaas qurbaha ka tegay aqoonka ilaa ay qoysaskooda soo raraan oo ay transbalance ku sameeyaan in carruurtoodu ay la mid tahay magaalada iyaga ay ka doonayaan kursiga ilaa carruurtooda ay ku noolaato anuu dadka soomaali waxaan ka codsanaya soomaaliya jooga qofkii siyaasi iga yimaad waxaad ku tiraahda ama aqoonyahan ama dhakhtara war carruurtaada reerkaa makula socdaan because qofku wuxuu lagu qiimeyn karaa markuu carruurtiisii iyo bulshada uu simee
waxa jira fikrad oranaysa ubadka Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhashay qaar kamid ah Soomaalnimada oo ka xishoodanay sheegtaan filan arintaas ka jira Iskandaneebe may aniga may arurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay siba Iskandaneebiyanka Soomaalnimada aad bay u jecelin waa bikood luqadda Soomaaliga iskuulada lagu dhigaa luqadda Soomaaliga oo xiisada kamid ay ka mid tahay luqadda Islaamka waa la dhigaa ee waxay ka xishoodaan arurta Soomaalidu markuu aabood uu ku yiraahdo kan waa reebel kan waa reebel taasi aad u dhibsan yiraahdo aabe saaxiibka dariskeena Soomaali soo maahno marka ciyaalku waxay garan la'yihiin ciyaalku waxa in hadda loo sharxin Soomaalinimada iyo qabyaaladda ciyaalka taaba caruurtii ku noqotay ciyaalku waxay aaminsan yihiin aabe soo ninka saaxiibka baa Soomaali maaha marka aabihiina wuxuu rabaa inuu filinkii ama colaadii u sharaxo ilmahan ma fahmi karo marka colaadaas ma fahmi wuxuu leeyahay maxaa colaada ka sheekeynaysaa soo Soomaali ma wada dhibaataysna marka taas way taa ma taqaanaa waa taa dhinac kale aan ka eegno dadka waaweyn oo qurmaha jooga oo ilmaha ka waaweyn wax wanaaga oo ilmaha u noqon kara halku door waa ay kaga dayan karaan dadka waaweyn ma haysa marka hore anigu culimada nimanka islaamka taas waa haya in ay aniga hadda waxaan oran karaa culimada wadaadada door weyn bay ka soo qaateen integration-ka in xad ah in diinta islaamka dadka soomaaliyeed ay si fiican u bartaan taas waa oran karaa taa waa laga dayan karaa xagga dhaqan iyo dhaqaale dadka akadeemikada ah ilaa hadda waxay waxaan wax lagaga dayan karo example oo kale sportiska example oo sawir meeqa ciyaarto sport aan lahayn oo soomaali xidig oo istaad waaba soomaa waxay ka dhigan ciyaalku waxay tusuuseen wax kala qaybsanaan ah kooxdan fanka waad ogid fanka soomaali dad fara bayahay arts ku ogid wax lagaga dayan kara ma jiro dhalinyaradii soo kacday way bahdileen waxay ka tiseen anigu fan in kooxo badan dhisan waa fiican tahay may waxa laga burburay wuxuu ku tagay maamul dadkii waaweynaa isma ixtiraamayaan maamulka ma dhaxeeyo waxa laga hadlayaa dadkan isku provision ka Soomaali ka wada yimid hadday wada hayeen dad wada media ah oo wada journalist ah ama dad sport ah hadday magaalo ku kulmaan is qiimeeyaan Soomaa oo isku qiimeeyaan maadaama ay ciyaad meelad isku meelad yihiin oo ay example u noqdaan oo say u kala xariifsanaayeen ama u kala waaweynaayeen ama shaqada u kala horeeyeen ama darajooyin u kala lahaayeen in la isku ixtiraamo ixtiraamka anu kuma arkin kulli anu waxyaalaha ay caruurta dhalinyarada Soomaaliyeed ay aad uga naxaan waxaa ka mid ah nin weyn oo mataqaana u ixtiraam u hayay oo uu arkayo waxa uu ka sheekeynaya aanu dareemin marka dhalinyaro waxay ku noqotay sabayta ku noqotay waaye dhan kale aan ka eegno dadka qurbaha jooga waxaad ka hadashay in dalkii dhaqaale loo diro weli qoysaska jiraan la caawiyo laakiin dadka nabad bay u baahan yihiin boqolka dolar iyo xoolo cagta loo diraa keliya aan ficmayso qofka haddii colaad ku jiro dadka qurbaha jooga waa dad aad u far badan tirahan marka la eego awoodda dhaqaale marka la eego aqoonta iyo dalalka ay tageen marka la qiimeeyo nabadda iyo dowlad wanaaga ummaddii Soomaaliyeed dalka ku hartay u baahan tahay door intee leg bay ku leeyihin maxayse ka tari karaan ilaa haddase waxay isku dayeen ma jira adigu aad garanaysa ha marka hore 20 sannadood waa waqti yar aniga saan aaminsan anigu waxaan ku xisaabtami karaa dadka indiyaanka halkan degan 100 sano ay wax saam ku noqdeen kumay noqon 5 sano iyo 4 sano kumay noqon marka dadka Soomaaliyeed ee hadda dhaqaalaha waddanka geeya ama aqoon geeya dhibaato waxay ka haysataa war annaka haddaad hay'addan meeshaan keento oo annaka aad naga shaqaalaysiin marka ilaa iyo hadda waxaa jira dhibaato qof kasta oo Soomaaliyeed oo wanaag isku wada oo shakhsi ah oo alaab Soomaaliya geeya problemku wuxuu ka taagan 2 meelood baahidii oo dhamaan oo wax iska macquula bay dadkii hadaanay isbitaalkii ama baahida dhamaan iyo dadkii hadii wax geeyaan maamuladii oo aan ahayn maamul cadaalad ku dhisan marka nabadii door ay ka qaadan karto dadka bulshada banaanka joogta ma ku muuqato ma anuu hal arin kunba way rabaan oo inay tagaan oo dawladda ay xukumaan waa rabaan dhaqaale badan bay geliyaan dalkii waxa la qiyaasaa intaas oo milyan oo dollar oo dadka qurbaha jooga ay u diraan qoysaska gudaha jooga ay ku bixiyaan baa ku baxa leadershipki way rabaan oo hoggaan bay rabaan marka nabadii maxay uga qayb qaadan waayeen hadda waa la socotaa nimanka Soomaali madaxda ka odhan qurbay ka wadaagan baasaboor qurbay wataan nabadda waxa ka qayb qaadan kara marka hadday qurbaha ka yimaadeen dalkiina 20 sano ay ku qaadatay ma dhibtay qayb ka noqdeen mise xalkay qayb ka noqdeen may problemka jira waxa weeye ninkani hadii uu nabadda ka qayb qaato oo uu nabadii Soomaaliya uu u sheego waddankii uu ka yimid in wadabad laba looga baahan yahay oo lagu dhexbay soo inuu reerkiisii rarma ninkani meesha wuxuu u tagay dhaqaale ka soo saaray bis problemka jira waxa weeye dadka qurbuhu jooga marka ay nabadda ka qayb qaadan waa marka inta reerkii la raro ama isagu uu baxo uu geel iibsado
ari iibsado dadkii reer miyiga taakareeyo barkado qodo kunkii bone uu investment muuqda geliyo ninka hadduu yiraahdo golaha deegaanka ee degmada laygu daro marka aniga fikiraa waxaan haystaa ilaa hadda maanan arkinba dad dibadda ka tagay inay baawar doontaan ma ahe nin dibadda ka tago intuu geel iibiyey noor neefo geel yiraahdo wariyadahan haddii xoolo iga baabiceen ama dhagax igin dhisi maaye labada neefe geel ah ayaan igin gadayaa barkadana waa igin qodayaa fasax walboon iga imanaya haddii aa carruurta wax igin qori karo nabadda nooca wey nabadda ee adduunyada ka qayb qaadata ee nabaddu ma aha golaha deegaanka laygu daro jagada wasiirka hala isiiyo hotelka ugu weyn magaalada halayi dhiibo maaha dadka qurbaha jooga siiba dhinaca adyada ka timi scandinavia waxaa ka jira filaya maleedihiin communityaal ururo waa leedha maxay qabtaano bulshada ay u qabtaano adiga hadda aad ku faani karhaan communityyaashiin communityda soomaalida laba arrimoodba waa ku faani karnaa oo dee fiican communityada xagga ka shaqeeya akhlaaqda caruurta iyo diimaha diinta islaamka way fiican yihiin waxaa jira communityyaasha qaarkood ama dalalka qaarkood ka jira inay isku xiran yihiin oo mujtamaca dhan ay hal community leeyihiin ama community weyn ama community hadday doonto qaybaa noqotee laakiin dalad weyn isku xirta oo ay ka warqabaan dadkooda waayeelka dadkooda buka dadkooda dhibaataysan isbitaalada qaarkood waxaan ku arkay dalkan ingiriiska galab walba communityyaal dadkooda isbitaalka ugu imaanaya qofka jiran bay ogyihiin waa wareysanayaan dhibka uu qabo innaga soomaalida waxayna haysta dadka waayeelka isbitaalada markay tagaan dhibaata waxay ka haysaa afkii waxyaabaha ay u baahan in laga caawiyo waxaa ka mid a afka dhibaatadu waxa weeye aniga marka aan samaynayo mar communitygu ama communitga ma association markaan samaynayo waa in aan fiilkaa xiiseynayo hadda example oo kale waa taqaana ciyaalka markii iskuulka loo xiro holidayga dad baa kaxeeya oo meelaha geeya haddaan aniga shaqsiyaan xiiseynayo inaan ummadda waaweyn waayeelka aan waayeelka u adeego waa inaan waxaas iga soo go-daa skiilkayguna uu yahay skiil caafimaadkaskiil haddana caafimaad wax ka yaqaana waa inaan caafimaad wax ka aqaanaa oo dhakhaatiirta soomaalida iyo nerseska ama dadka medicalka ama gabdhaha ama wiilasha waa in communitygaas uu objectivekiisu ahaada iyo subjectivkiisu wax ku shaqeeya dadka waaweyn hadday dhalinyar yihiin dhalinyaro hadday yihiin dadka shaqala-aanta shaqala-aanta ninka soomaaliya problemkan annaka o dhanna haysa waxa weeye qofka communityga ah wuxuu rabaa inuu kafargareeyo wax walba marka 20 sano haddii dalkii laga soo maqnaa oo qurbo la joogay oo systemkii la arkay oo waayo arrinimo la helay soomaalidu weli ma u bisishahay inay inta kala socanto kala miiranto xirfad ahaan qof waliba waxa uu danaynaya xirfadda uu yaqaano la helo somali community waayeelka u danaysa hadda waxaad arkaysa dalalkan communityyaal waayeelka dadkooda qaadaya maalinta weekendee qaadaya meel geynaya saacada haynaya usoo sheekaynaya iyagii fursad siinaya ay ku sheekaystaan shaah siinaya cabitaan siinaya qofkii waalidkaha waayeelka oo soo nastay oo soo sheekaystay oo dad la da oo la maskaxa soo helay soo noqday waxyaaba noocaasi ma suurogalay hadda way suurtogelayaan hadda tan waa laga soo daalay mogta hadda waxa weye anagu example hadda wadanka finlandhadda wadankan finland ah iyo wadamada dariska la ah haddaan adda kuusha hadda finland soo wadan yar ma aha 300 oo community a ka furan 300 oo community 10 kun oo soomaali ah 300 kun intay noqon karaan soo wax aqliga bilcaadamka ma geli karo hadda waa la ogaa hadda waxa weeye hadda aniga dad badan oo aan saaxiibada ay wax yidhaahdeen caalin wax badan baad nooga sitanaan jirta an waxaan aaminsanaa individual mako qofkani war qofkani haddii uu bartay sportiska ama sporti wax ka yaqaano waa inuu sportigii community a loo daaya because ninkani waa wax waa nin yaqaana sportiskii masaliskii uu yaqaanaa dhibaatada wadnaha uu keena uu yaqaana wixii uu yaqaanaa ninkan hadduu yaqaano marka hadda way bilaabeen ama dhallinyaradii mutacalimiinta ahaa ee waddanka ku koray iyagoo 10 sano la keenay hadda 30 sano maraya way fahmeen marka hadda rajadu way fiicnaanaysa ani hadda rajada haddaan aaminsanahay marka dadkii waaweynaay oo hore ma ogol yihiin dhallinyarada kacday oo wadamaday tageen ku kortay oo waxbaratay oo hanaankii dalalkaa ka jira la qabsatay oo xirfadihii yeeshay inay hogaanka qabtaan hawmay aniga iyo inta ilamidka diyaar baaba u dhahay arrinta ugu mis waxaweye muhiimka waxa weeye oo meeshan muhiimka ugu muhiimsan oo meeshaas waxa weeye qof walba waqti weeya waxbaraya adiga automatic ahaan ama diid ama yeel markuu nin kaa luqad badan oo kaa aqoon badan oo kaa soomaaliyeysan oo kaa markuu yimaado maxaabaad ku hadli qofka hadduu waxa weeye mata hadda example oo kale dhallinyarada militariga maray waddanka finland iyo england waa la maraa militariga ha militariga waa la maraa booliis bay noqonayn doonaan boordarada ka shaqayn doonaan biiskiin bay aadin doonaan waxa weeye dadka waaweyn laba mid baa u bannaan oo anoo aniga iyo kuwa iga sii waaweyn laba mid baa u bannaan
إن أي كقيم قاتان إن يسوع عليان لكن كي سوماليا دي كل سنة حولها بيرها يكلونك أو إنفاس منطقة قريها لغوة شيء ده قريها معنا يعني ده كل قاعدة رواني أنا جا إيه أنت لبيتك وحن كل سو تلاها ولا جيني هدي بقى شقة كهلا يوروب إن إنفاس منطقة قاعدة كأبو برا ودن كودي أو أه إن تولوين كي إيه جران كران هدا أرين أنت مركز تلا السويدية فينش قوي ويدحين أديك حاجة كل على تلكاس تولد هالكها أو جا ماشوا كل شيء مد إلى هذا مجرته واحد كل مجرته حلو ما حد عاي واحد كل عليه مي ولا جرجوري ما وقته هذا مركز دلني يرضى وقصب ولا دلني يروض يروض لو قدنا ويبرتين نقالين ويبرتين إن كم كل ويبرتين بركة أيه ونبان هذا أضيار أه إني قف وحويديان بمجرته التن أه إن مشكلة الصوماليات أه كرسيك أو أه إن قفك وح والبا ويرى أنا ماشان كرسيك تاسنا وح أم مثلا إن لقى بعض. أوكي وح ليه هذا برشة الصومالي ده وح وقت بدن كله مياه وقت بدن ملي شو جنبه وح كله مياه. إسكو هاي صدق وح يكون كل دوينهين. يدو أي شرطة وح إسكو جميل هون إسكو أفقسيه. واسا. مركب جورما اللي جاريا إن مال لا إسكو ده وح إسكو خلاف سيني هايو. لوسو نقطة هرت وح اللي إسكو رعسيه اللي جوا ده شقي. ومركب وح اللي إسكو رعسيه إسكو عرفتي اللي جاي الله دياري والله بسليه ومل فعل اللي جارسيه. وح اللي إسكو خلاف سيني إيه حبط حبط وحال يا يدو على السويدين بإن لا يسكون رأي النقطة صحة مرك جور ما لجاري ما فيلا اللي يسكندنا فيك ما كتشدة إن وحال يسوق لفسه أنت مال يسكندو وحال يسكون رأسي لقى وضع شقي ها هذا إكسامبل وكرة إن ماشى أن لقى تجين إن يوروب أن لقى جورين وقضب ويقول لسوق لفسرع هذا هو يسكون رأسي هذا والدين بدهم وح أجادين عروض تدري قد ياريان إن الدت كان النبات كلنا ولا يجوا إسلام قلب كوال إسلام قرت واقرت قلب كسوه قلب فعند قلب كسوه إسلام بلعبي هذا اللي بعد سنة كذب وحلا إسلام قرتي إن عرورتا ولا ليهين سوماليين دين ليهين إن قاب أي كلام مارمن أي كلام مارمن تاول إسلام قرت واحد كلنا إسلام قرتي وقلب كلنا بعد إن دت كسوماليات جيس كأفريقيا لم بدقن أصلا غريت سوماليا إن أرنتوا إسكو الحرنتاي، أو أنا إن بدك كجرتة قبل هذا حد الصومالي يع، يكون على عدة، إن وده السوق يين، أرنتها الصومال اللي مذاع، مركا هذا واحد مودا إن احترامك الصومال مو صون قرن، إيه اللي بدي أصون إيه اللي بدي أصون قرن سا، أنا صون قرن سا. نعكله، محادث ليه ذي وكده حين كرا، أما إسكو عرقتي ويكون نقول كرا، المها الصومالية عرفية ده أدون كوكو كرنش، عرفوا كلا دوان برت. بيادها كل دوان كوري. سلمك كان الصومالي ده الشيء يعني مستقبل كم حد وعرفت عنه كده حين كروي سو كيني كا. وسؤال آدي أدمي وسؤال آدمي مس. تذكر example أنا جا إجا سوق عضب. أنا جا أباهي إنتو للاي وحنكو هذا الليح لو خلاص. نيدرلانديس ما لين هاي. سويدش ما لين هاي. فينيش ما لين هاي. إنجليش ما لين. عربي. يكو الصومالي كل شيء. وا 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 قويس والبص صومالي يدو وعليك وقويس والبص صومالي قارب السواحل كل شيء قارب الشينا كل شيء قارب كل شيء وحكتنا حين كلا ويشين نوشي جرينا وإن لدسو ديغانك انت اسبع إليهين هدي حول نقطة هايين إن ديغان كودي ودن كان صومالي أمبك حين كلا سيبا إن ديغانك وقران كلا إنو أوغي وبركد ووري كده سي هدو حسوس طبعا هدو أبوجي حسوسنا وأبي كده سي هدي كل أبياش حد النول أي أورس أورهاديان إن دتكاس ولا على ضع قربها كوكا اللومي إن السماستان ميل كل مسا وات ودن كله كل مكره وات هاي ما حد سلاد هاي هدي الله سمايو وحكده لنا كره مني ما فكر يمني واحد قبس وحن إسلامي هدي أدلوا فكرة أما قربها كوة شوكة هالنقضة أما كوة قربها يكون قدها دلك شوكة هالنقضة لابد نعوي قربها كوة شوكة وحن إسلامي هدي وضع قبصان إسكو فكر يروح وضع قبصي وكده حكي لك أما كوة قربها تجي يروح وانتجى النقضة يكون دلك كوهري لابد نمرك ويكت وحن كلي إسكو مرك النقطة كرا ودتك الصباح ويقف والبص وما لا إنه قفك الصومالي ولا تسي احترامه إنه احترامه سي هو يدي أبير دلنا هدي تا صومالي دو هدو قفك الصومالي أو كبل عبو قف والبص صومالي إنه كو احترامه نسبي يديسه حوله يسه ديجان كيس لا هدو كو احترامه هدو قفك الصومالي مركو قفك الصومالي قا وأركو إنه ولا الكيس يهي
kuwa Soomaaliya joogna way badbaadayaan, kuwa halkan joogna way badbaadayaan. Halkan maxaa ka imaysa tixgelin, respect ya ka imaysa. Waa meesha ugu muhiimsan oo maanta ay yuhuudna wax ku noqotay, Maraykanna wax ku noqday. Waxa weeye qofku ilaa uu qofku walaalkiisa Soomaaliga aanu ixtiraamin, kuwana badbaadi maayaan, kuwa Soomaaliya badbaadayaan. Marka waxa weeye adiga haddaad British tahay, waa inaan kugu ixtiraamaa inaad Soomaali walaalkay tahay, kugu ixtiraamaa fikirkaaga, kugu ixtiraamaa nasabiyadaada, kugu ixtiraamaa dhaqankaaga, kugu ixtiraamaa by Soomaalinimo. Marka intaa kugu ixtiraamo, adigu waa ixtiraamaysaa, because waxa weeye wax dareemaysaa markiiba miisaan bilaadan fikraa tahay. Markaan kula wax ma tihid, wax ma qortid, reebel baa tahay. Marka halkan colaad baadna keentay. Colaadda waxaa ka loo gudbi karaa oo Ilaahayna mataq lagu dhawaan karaa, Soomaalina lagu dhawaan kartaa, Soomaalina ka maqan. Waxa weeye waa in ay Soomaali isku ixtiraamtaa Soomaalinimo. Wax kale oo irid kaloo noo bannaan ma jirto. Waa tahay waxaa ka soo qaadaa xagga fikirka. Adduunyada waxaa ka jira fikir kala duwanaansho, diversity waxa la yiraahdo, ideas. Soomaalida marka ma u aragtaa inay aqbali karto inay la noolaato qofka afkaar duwan? Hadda boqol fikirka siyaasadeed wuu kordha. Hadda example oo kale waxaa laga yaabaa markaa dugsiga sare dhiganaysay raggii naga weyna ahaydeen socialism, hadda adduunka wuu ka baabay Soomaa. Hadda adduunka wuxuu u socda global sessions, private sector company. Dadka Soomaaliyeed dhaqanka global sessionka ah oo ah privateska, dadka soo waa dad aad dhaqanka u jecel. Maxaa dhacay dhe qofka dhaqanka hadda jira anu u maleyn maayo in mataqaanaa environmentiga oo kale muddi nagu qaadanaysa dad Soomaaliyeed oo environmentiga u dooda oo yeeyaan dhuxusha la dubin oo yiraaya xoolaha la qaalin muddi noqonaysa culture-ka conservative-ka ah ee in la qiimeeyo diinta, in la qiimeeyo qoyska, in la qiimeeyo dumarka, in la qiimeeyo caruurta, in la deegaanka la qiimeeyo. Marka arrimaha Soomaalidu way ugu soo dhawaanaysaa keegeena Kenya baa darisna la ah, waa sax. Ethiopia darisna la ah, waa sax. Djibouti darisna la ah. Dalal kale oo adduunyada baynu maraa oo meel walba baynu maraa, waxaynu arkaynaa ummado kala duwan, qoomiyado kala duwan, kala afaf, kala diimo ah ayaa wada dhaqmaya oo isogol oo qaran wada ogola, waa sax. Oo is-ixtiraamaya. Inagu hal qoomiyad la oran karo waa yihiin, afki hal yahay, diinti hal tahay, inaabti iyo inaydo isu wada baa isaqbali la. Maxaa u sababa adoo kartaa? Arrintani waxa u sababa marka hore pointiga taariikhda Soomaaliya lama qorin ba. Hadda example haddii hadda caawa aan ka sheekaysano dagaalka ugu dambeeyay 20 sano ka hor, waxa imanaysa waxyaalo badan in lagu qoro. Aniga marka waxaan aaminsanahay marka hore gobolkan aad moodid Soomaaliya ee weyn ee dadka Soomaali degan, marka integration aan sameyn anaka, war anaka aniga adiga aan ku qiimeeyo. Marka dadka Soomaali is ammaan geliyaan, hadda dhibaato waxay ka taaganta waa anaka, anaga dadka dhibaato lagu ma haya oo community-geen u qurux bato, bal anaka su'aashan ah war ninkan Soomaaliyeed ee walaalka ah hadduu dhib badan ummadda u sheeg, war ninkan waa dhib badan yahay, waa tuug kabaha soo xaday, ummaduu ha aaminin. War ninkan waa nin sharaf leh Soomaaliyeed, xoolihiisa meel ku ammaan geliya. Haddii intaas Soomaali laga helo, waxay Soomaaliya ku dhismisaa, in yar ku dhismisaa Soomaaliya. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Caalim oo loo yaqaan Asad oo maanta barnaamijkeena Fool ka Fool Martin.